ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka ka sameeyey deegaanada Injii, Calaad, Oobaale iyo Mansuur oo dhammaan hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta Shabeellaha Dhexe ayaa howlgal qorshaysan oo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey deegaanadan kadib cabasho ay soo gudbiyeen dadka shacabka. Intii uu socday howlgalka ayaa lagu soo qabtay dad fara badan, kuwaas oo qaarkood looga shakisan yahay inay qabaarinta Al-Shabaab u adeegaan. Waxaana sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay kulamo is-xurreysi la qaateen qaybaha bulshada. Korneyl Cumar Cali Cadow oo horkacayay howlgalka ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, waxaana uu sheegay howlgalkan uu yahay mid amniga lagu xaqiijinayo. Saaka waxaan soo gaarnay tuulooyinka Iji, meesha la yidhi Calaag iyo meelo kaloo badan. Waxaan ku xaqiijinaynaa ammaanka, nabadda meesha ka jirta, shacabka waxa ay qabaan, dhibka ay qabaan, iyo xaaladda nimankii kale oo dhibaato wadayaasha ahay iyo meesha ay marayaan. Aadaa nabad uga jirtaa runtii meeshaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shacabku waad arkaysaan halkaanay joogaan, waa nabad qabaan. Qoladiina waxaan ku jirnaa baadi goobkoora iyagana haddii ilaahay yidhaahna. Meelaha ay aadi doonaanna meelaan ognahaa waayo, mana looga heli doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Nabaddaas ayaana quseysa haddaanu shacabka nahay iyo haddii aan dowladda nahay iyo haddaan ciidamada deegaanka nahay, waxaana quseeya nabadda. Iyadaana anfacda gibirta iyaga anfacaysa, hooyada iyada anfacaysa, aabbaha iyada anfacaysa. Nabaddaasaan doonaynaa in laga wada shaqeeyo qayb kasta oo bulshadu tahayna. Waxaan rabnaa in ay nabaddaas ay nala qaataan oo sidaasoo kale ay cid kasta ahi, odayaashi waa joogaan, waa joogaan dhallinyaradii, culummadii waa joogtaa, nabadoonnadii waa joogaan, bulshada qaybaheeda kala duwan way joogtaa. Sidaas darteed qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa soo dhaweeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib xoreynta, kuwaasoo ka soo jawaabay cabashadooda. Marka waxaa inoo soo gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe degmada Mahadaay, taliye Cumar Cali ayaa nasoo gaaray saaki aroortii, wuxuu nagu soo gaaray sharaf iyo wanaag iyo galgacal. Waanu ku soo dhaweynay shicibkana, hadda maaragtay waa soo dhaweeyey, waxna lama yeelin. Marka waanu ku faraxsannahay haddii aan nahay shicibka tuulada Iji, taasoo maaragtay aan ku soo dhaweynay galgacal iyo wanaag iyo farax, iyadoo ah maaragtay dadkeenni gobol degmadeenni gobolkeenni, waana wanaag ayaanu ku soo dhaweynay. Waxaana maaragtay aan u sheegaynaa dadkeenna oo maaragtay na soo gaaray in ay mahadsan yihiin boqolkiiba boqol. Waa mahadsan tihiin taliyaasha ciidanka noo soo dirteen, nabadgelyada noo soo dirteen, ammaanka noo soo dirteen. Waa ku mahadsan tihiin madaxdiina. Waa anankana waa qaabilni, kama waxiismin. Bacadeen odayaasha ayaa ka mid ahay, nabadooyaasha odayaalaa ka mid ahayna, nabadooyaashii waa joogaan, laakiin odayaashii tuulada ayaa ka mid ahay. Ninka marka oo sabca toddobaad iyo toddoba raggii ciidamada galay ayaa ka mid ahay. Bacda ninka marka ciidan soo mado oo waqti qabto, oday qabto, waa qabiil mar waaba oday, meel kastoo joog waa oday. Ninka nabadoo marka noqdo ama oday noqdo waaba oday, cid kastoo dhibaatadii kortimaada oday ku yahay. Anoo hurdaa lagay soo kicii, waxaa la yidhi ciidanaa yimid oo waaw. Deegaanada Injii, Calaad, Oobaale iyo Mansuur ayaa dhammaan dhaca dhinaca webiga, waxaana ay hoostagaan degmada Mahadaay oo gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxay ka mid yihiin deegaanada gobolka ee dhowaan laga xoreeyey qawaarintii Al-Shabaab. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.